madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay shacabka Soomaaliland ay dib weyn ku dhacday waqtiga dawladdi rajimki Maxamed Siyaad Barre waxaanu shacabka Soomaaliland ku hanbaliyay inay isku tashi iyo horumar dalkooda meel uga soo wada jeesteen waxaana sheegay in wada hadalladii ay dawladdiisu Soomaaliland la waday dawladda madaxweyne farmaajo meel xun ay geysay dhanka kale waxa uu dawladda Itoobiya ugu goodiyay inay faraha kala baxdo faragelinta ay ka dhex wado Soomaaliland iyo Soomaaliya waana kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ba ka hadlaya reer Soomaaliland marar badan hore u sheegnay maxay ahaato dhibaa ku dhacay shalay markay xoroobeen calanka ayaga noo keenay midnimada ayaa noo keenay tabashadoodii si siyaasi in loo xalliyo ahayd looma xallin kadib haddana markii 19-kii burburku yimiday ayagoon joogin la tashaday waa isku tashadeen aniga iyo madaxweyne xasan ba labadii xukuumadoodu aan hoggaaminayna wada hadal aan la bilaabay ujeeddaduna waxay ahayd inaan ka qancino wixii ku dhacay dadka Soomaaliyeed shala baahida isu qabeen isu qabaan waxay isu yihiin inay isku soo laabtaan meel la soo gaarsiiyo aad ugu xunnahay biryo dhaweeday waxaa dhacaya waxyaabo aan ku fiicnayn dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdaba qadiyadaas waa qadiyad aan geli karin campaign waa qadiyad aan geli karin mataqaanaa hawlo gaara in mataqaanaa looga faa'iideeyo waa qadiyad derisku sensitive oo aysan fiicnaan inay soo farageliyaan marka waxaan rabnaa arrinta Soomaaliland waa arrin waa national issue waxay u baahan tahay waqti waxay u baahan tahay fikir waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed isaga yimaadaan laga wada hadlay u baahan tahay marka waxaan leenahay ayadana cidii gacmaha ku la jirtaa kala baxdo dadka Soomaaliyeed shalay ayaga isu yimiday ayaga heshiiyay dawladda waa loo ogol yahay wada hadal inay furto laakiin weli aragti wada hadal oo ku aadan arrimaha Soomaaliland ma hayno kaliya waxaan maqalnay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia inay isku arkeen Ethiopia ninka la yiraahdo madaxweyne Muuse Biixi kadibna lagu ballamay in la isugu tago waxyaabo badan laga hadlay waxyaabahaas laga hadlay waa waxyaabo keeni kara in la sii kala fogaado xal in la raadiyo dowladda oo wixii loo sameeyo oo wixii laga rabay laakiin waxaan aaminsanahay wadiiqadaas wadiiqo fiican ma aha xilliga hadda la joogana xukuumadda hal shay bisa laga rabaa ama laba shay baan dhaho wixii ay haysay oo gacanta ay ku haysana inay sii xajiso iyo hawlihii socday halka shay laga rabo waxa arrimo doorashooyinka maanta arrimahaas u taagan wada hadalkii socday inuu sii socdo cidii ilaahay u qoratay maaday kasii shaqeyso laakiin qof gaar waa male annagoo dhanaa ka wada qayb qaadanayna dowlad goboleedada ka wada qayb qaadanaya dadka Soomaalida ka wada qayb qaadanaya maxay la arrin la khusaysaa maadaama annaga walaalaheen dariskeenana xoogaa weli kalsooni badan aysan jirinna kuma fiicna inay soo farageliyaan ayaga xataa marka annaga waxaan rabnaa walaalaheen Itoobiya laftigooda inay ka taxadiraan arrimahaas annaga waxaan rabnaa kalsoonidii in la soo celiyo dadka Soomaaliyeed ee dadka reer Itoobiya ka dhexay jirta laakiin annaga maalin walba arrimaheena dowladda Itoobiya inaga gacmaha kula jirto wax fiican maaha Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud Star TV Hargeysa.